ardayda wiilal iyo gabdho leh dhammaantiin waxaad ugu salaamaysaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta oo ah maalin salaasa oo ramadaan tahay bishii abriilna ay tahay 19, waa runtii waxaan arkayaa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan, maalmaha taariikhaha ku suntan ee ka mid noqon doonta insha allah inaan ka soo qayb galno tartankan muddada 9 sano soo socday oo sanadkii 9-aada ee lagu tartamayo qowlkii ilaahay iyo qowlkii rasuulka oo runtii naadir ama ku ah ama ku yar geeska afrika tartanka noocan ah oo inta badan tartamadu badan yihiin in qur-aan kariimka lagu tartamo, laakiinse tartankani dheer yahay in lagu daray qowlkii rasuulkana in lagu tartamo iyo axaadiistii nabowga. Sharaf weyn bay runtii dhammaanteen bay noo tahay inaan ka soo qayb galno, inaynu dhiirigelino oo garab joogsano carruurtaasi laabta ku qaaday ama korka ka xaafiday qur-aanka kariimka iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan garab joogsano oon baarigno waajib bay dhammaanteen ugu tahay. Wax la qiimo geliyana wax u qiimo badan uma islaama nahay. Ummadda islaamkuna waa ummadda ugu karaamo badan ee ummadii ilaahay koonkan keenay, mar haddaan kuwa ka mid nahay iyo nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, in labadoodii qowlkii labadoodii la isku daray halkaa lagu xusayo, carruurtiina maartay ku tartameen jaysada lagu siinayo. Jaysadaas ujeeddadu waxa weeyaan in carruurta inta baanta baraysa maahane intaa labalaabkeeda inay madrasadaha yimaadaan oo ay bartaan oo lagu soo jiido inay qiimo u leeyahay qur-aankooda kariimkii iyo axaadiista nabiguna qiimo leeyihiin oo iyaguna jaysad ku helaan ayay keenaysaa dhiirigelin weyn ayay samaynaysaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa lejnadani hawsha wada culimada maartay runtii muddada 9 maalmooda ama wiikaa dhan maartay soo dhawaad eegtay soo kala saartay iyo cid kastoo maalgelisay ka kowtahay shirkadda Telesom runtii oo intaan imaniyo mar walba la idhaahdo 98% maalgelisa hawshani. Wax la maalgeliyay waxa u qiimo badan kitaabka Ilaahay xafidaadiisa iyo kor u qaadidiisa, inaynu kitaab kor u qaadno dhammaanteen waa waajib noo saaran. In Ilaahay nagu mahadnaqroono aan noqono dadka ku xamdiya, amniga aan haysano, islaamnimada aan Ilaahay naga dhigay, labada shay layga faray amnu wal iimaan, waa nabadda maanta haysano ku mahadnaqayno iyo iimaanka oo diinta islaamka inu haysano maanta wanaageeda. Marka waqtiga ugu soo koobiyay dadaal ku dheeraan maayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa cid kasta hawsha kasoo qayb gashay oo wax ku tartay iyo ardayda runtii soo diyaargaroobay madrasadaha runtii dadaalka weyn ku bixiyey, gaar ahaan madrasadaasi qofka ka bilaabantay ee qoys noqotay ee maanta heerka qaran maraysa. Waxaa aad iyo aad ugu farxa weeyaan Ilaahay barakeeyo qoyskaasi meesha gaarsiiyey diinta, diintiiba kor u qaadeen, dadnimadiiba kor u qaadeen, magacii qaranka runtii meel gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Jasaakum allah khayr bala ilaah gisaan axsan ha u daro inta guulaysatay na waan hambalyeynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo wixii la idin siiyo. Inta kale guulaysan ee faraha badan ee tartanka soo gashay may khasaare iyo ugu dhowdo waxaa laga yaabaa xaraf iyo laba xaraf oo midna in yaro tajwiidkiisii u jeegay toosiyo, midna yar in yar ka qalloocatay unbay ku kalaadheene day tobad in waa wada baratay runtii qur-aanka xafiday oo axaadiista xafiday majority u ahaayeen. Marka dhammaantood waan u ducaynaa runtii qoysaskeenu saa la sheegay waxaynu u badannahay inaan culayska saarno waxbarashada maadiga, laakiinse inaan ogaanaa qurux badan unkii habeen habeenada caynka loo daawado telefishinka qoys walba uu ku tamaneeyaa wallaahi carruurta halkaa inta ku daalinaysay aqoonta maadiga inagooga kuwa noocaas ay akaan kuwa lagu maatay la geliyey ama loogu dadaalay lagu baray risaaladii rasuulkeena ahaa
النبي عليه الصلاة والسلام وقف بتمنية مكفكر يا والله واقع الله ما يرشى عليه كسارته وحكمنا إنسان عليه كسارته ويسس كأبا يمانته يا الله سلعي إلهي يقول إنه ومضد خير ما هو شقي سين ما خش بيسم وحنوم إلهي وش فعقر هذا ما كان بقولان فسق يا ورب جاي جيران صدي حفرة بتوه نوقف وسخير بضع صغير بهي أنت أنا كرو وش فعقر يا وإلى إنه وش فعقر أنت ويسس كأول عيسن أعودتني أحب عليه إن القرآن كله كان يحفظ سمين بقاي حبارات كما سنهي ماتين نوغو ماتا شفعات هذا إنتي إن بضانا كلام أنا وجيسني حق عزين أما أنا نوغو هاي من قيوغا القرآن كان كله كان يحفظ ديسا ولكا آريان بان أنوغو ما نقنا أنوغو ماتا حبالينا نعيدك أسلوها وشاني فوتي قيمك قاطي ولماذا يجب أن يكون هناك إذا هناك احتمال طويل بذي إن معروضة الهبار مريء وشونه وحنا نقول وحنا نقص هذا يعني وحنا نقص هذا خيرات قريبة خيار لنا وواحد يديرك المسار ويعود وقال مسار نقول ديتنا نقول ديتنا نقول شونه أما عند أنا نقص هذا الرأي يعني صدق حفر ساعة خوف فرنا سيانو قالوا عروتة أنت قولي ستي سي خلاصين يو يلا الناس خلاص خلاص بريان خلاص مري هذه الدول ما ستي ما سودوينا دمان وانا بريانا عروت دمانتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.